marka kool laba saddex aan ku dhamaaray aan madax derbiga saarnay kuli kool laba saddex asalaamu calaykum saaxiibeyaal meel walba aad adduunyada daafiyeeda ka joogtiin waxaan hawadiina ka leenahay maalin wanaagsan halka aad nagala socotaan waa maxamed duran official maxamed duran waa maxamed duran official waa maxamed duran official baasha janjig macnaha ninka meesha noogu yaraan oo bilaabayo waa kana janjig waxa waaye intuu istag soo dhowey shan laatan dar maanta waxa waaye xarakada banaanka waa marka kool laba saddex aan ku dhamaaray aan madax derbiga saarnay kuli kow labo saddex walaa tan maanta abu dheel mid ku dhimanaysa ilama ekeed lacagtaan braa tu dheel ku dhimanaysa maan braa ilig leh joo maan ama madax leh baraay gabaab adiga ilama ila 2 3 dag aba waas new nika timaan soo gaad hay hay doo adiga ay boss kan badan ninka ma soo yiro ninka waxa waa loo naxariisan oo loo soo dhawina yaaba waa noogu yiri amala 2 3 dab ay aru soo abraad next again amala legend legend hadda ma ka guuleysto way wax iska baxaysa sida abraad ku dhawey ma la dhawey sax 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 ma dhayn ma ku jirtaa sax ma abraad ma la sida abu wakasa sir is bil shan la takaa inta tii firdi malasta hay ho 1 2 3
وإنهم بلينا إذن كان إنا إيسو هم بليد دونتنا في الآية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جان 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 جان.